warshada Himilo Factory oo kamida warshadaha waaweyn ee soo saara jaajuurka noocyadiisa kala duwan iyo marmarka wadaniga warshada oo xarumo kala duwan ku leh gobollada Soomaaliland ayaa maanta xarun cusub ay warshada Himilo ku yeelan doonta magaalada Burco gaar ahaan xaafadda Kiinaal ka furtay waxaana munaasabadii lagu furay xaruntani cusub ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta ugu sarreysa warshada Himilo iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee bixisa warshada Himilo Axmed Cabdi Cabdillaahi oo kamid ah mulkiilayaasha shirkadda Himilo runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu maanta qaybtii labaad ee warshadan Himilo Factory aanu ka furayno magaalada Burco warshadan oo wax weyn ka bedeli doonta sistamka aynu u dhisanno guryaha warshadani waxay samayn doontaa laba qaybood oo kala duwan qayb ta hore oo ah jaajuur runtii kala duwan oo ilaa afar qaybood kala ah oo tayo leh oo ka samaysan sabad si guryaha ay dhisanayno quality-good iyo tayadoodu ay u kobocdo ayna magaranaysa hore ugu marto iyo qaybta labaad oo ah marmarka gaar ahaan marmarka maxay hayday dadku ay maraan wadooyinka aynu dhigano maadaama oo runtii horumarka dowladnimadeenu ay kor u kacayso ay tani ka qayb qaadan doonto in wadooyinka la sameeyo meelo dadku ay maraan waanu ku faraxsanahay inaanu maanta qaybta labaad Burco ka furno qaybtii koowaad Hargeysa ayaanu ka furnay muddo shan ama lix bilood ka hora qaybtii labaadna maanta ayaanu diyaar u nahay inaanu ka furno magaalada Burco insha allah dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daamaray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani ee gobolka Togdheer xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale waxaana mas-uuliyiinta warshada Himilo uga mahadnaqeen horumarka ay ku soo kordhiyeen gobolka sidoo kale waxay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan isla markaana ku xidhnaadaan adeegyada warshada Himilo farxad bay noo tahay inaan iyo dhiirigelin u samayno cidaa la ciddii magaalada wax ka furaysa wax ku soo kordhinaysa dowladda hoose ahaana waa garab istaagaynaa insha allah in alaalay intii aanu garab istaagi karno oo ay ugu horeyso inaanu anaga laftigeygu kontraga dhagxaanta wadooyinka dhinacyadooda la dhigayo marmaradaa la isticmaalayo inaanu dhiirigelino aanu anagu wax ka qaadanno insha allah jaajuurka tayadiisii horteeda lagu tijaabiyey oo jaajuur runtii tayo aad u badan le weeye oo haddii hortaada lagu dhufto aan jabaynin taasi waxay keenaysaa runtii in lagaga raysto guryihii marka la dhiso iyadan gacantaba laga qaadin dilaaca xagga dambe markiiba kaaga keenayey oo runtii waaranka uu ku siinaya uu aada u fara badan yahay runtii aada baan ugu faraxsannahay waxaa kale iyaduna yaalla in marmar ay soo saarayaan dhinacii dadka laamiga ay ka marayaan oo kale ka dowlada hoose ahaan runtii annagu waxyaabihii aan u baahnayn bay ka mid ahayd wuxuun baan dadweynaha ugu baaqaynaa maadaama warshada cusub runtii ka taya badan warshadii hore ee gobolkii degmadaba hore uga jiray la soo kordhiyey in dhiirigelinta qayb laga qaato in shirkadaha dhismuhu ay ku xidhnaadaan warshada Himilo haddii aanu hay qolada dhismaha waan soo dhaweynaynaa waa la shaqaynaynaa insha allah biidmillaahi kariim marmarka localka interlog leeyda iyo jaajuurka labadaba waan arkay waa runtii waa alaab material tayo leh ku faraxsanahay in dhalinyaradu waxay ku dhiiradaan inay maal gashadaan dalkooda iyo gobolkoodaba waxaanu insha allah rajeynaynaa in maalgashiga ay sameeyeen gobolka Togdheer degmaduna ay soo dhaweyn doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan insha allah in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo suuq anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada ee gobolka runtii aad baan ugu faraxsanahay inay xildhibaanada golaha deegaanku ballanqaadkoodii ay aad aragto inay dhiiri gelinayaan maxay ahaytoy ganacsatada gobolku soo biiraysa maanta waxaan joognaa warshadan Himilo Factory oo runtii ah warshadaha ugu waaweyn ee iminka tacabka weyn geliyey qaybtidan labaad Burco maanta waxaanu ka jarinaa xariga waxaanu leenahay runtii hadda nahay maamulka gobolka Togdheer bulshadana u wada sheegaynaa inaanu ka markhaatinahay inay warshad tayo leh tahay runtii aanu arkaynay jaajuurka adag ee runtii horteeda lagu burburin kari waayey waxaanu leenahay hadda nahay maamulka gobolka Togdheer inaan warshadan macmiilada ugu horeeya nagu ka qayb qaadano Shaakir Cabdiraxmaan Axmed Television Kasab Burco Qoon maal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa
وحد كهليسا فتوى الديني تفسير حديث فقه سيرو رقنك السوبان دعوين سوقر فتوى أما إسلام ونادر هل شن إبر